الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحن خصوصا حجرني يعني قصدي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم دباستدا او لكلمي اسلامك الهي سبحانه وتعالى امده او ييرهي دباستدا كدشاي اي امتحاناتك الهي سبحانه وتعالى او نو شيغ انو لكلمي وا واخ كميد هان سو شيغني ارنتا marka waxa waayo qof walba la kulmaya anbiyaadana gaar kuma aha nabi ku badbaadina ma jira macna wixii wadada mara oo ilahay subhanahu wa ta'ala rumeeya oo ilahay subhanahu wa ta'ala diintiisi inay xaqiijiyaan isku dayo dhibka way la kulmayaan adilada marka arintan dariiqan dabeecadiisa inay sidaa tahay adilada tusinaysa waxyaabahan u soo qaadanay waxaa ka mid ahaa xadiiskii oo ogtahay waraqabna nawfal xadiis bada'u lwaxyi xadiiskii ahaa nabigu wuxuu la kulmay markii loo sheegay waraqabna nawfal jawaabka uu siiyo uu yidhi yacni axad adiga kaa horreeyo arrintaa la yimid islaam iyo tawxiid axad la yimid oo kaa horreeyay ma jira ilaa cuudiya buu yidhi adigana sidii baa lagu yeelayaa waa lagu saari doonaa buu yidhi kolkaada way ku saari doonaan qisada kale waxa waaye ninkii markii la weydiiyo la yidhi maxaa lagula soo diray oo waxa waaye mogtay laa ilaha illa waa laila soo diray uu yidhi waxaa loogu bishaareeyey carab iyo cajamin inay u midoobi doonaan caalamka waxa jooga o dhan inay la dagaalami doonaan baa loo sheegay arrintaa darteed ugula dagaalami doono ilahay raaligelinta uu raaligelinaya islaamka iyo tawxiidka laba soo diray in caalamka o dhan ay u midoobi doonaan ay kula dagaalami doonaan baa loo cadeeyey sidii baa ina noqotay ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noo sheegay nabi kasta arrintaa la kulmi jiray baa la yidhi macna arrintii ayada aheed waxa waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigan buu uswa nooga dhigay kudaydaana la yidhi macna laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiiran yacni uswa iyo kudayasho wanaagsan rasuulkii ilaahay bay idinkugu sugnaatay baa la yidhi kiinii allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhira rumaysan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inuu kula kulmi doonayo rajaynaya uswa ha ka dhigta baa la yidhi nabiy llahi maxamed sala allahu calayhi wasalam nabiga markii marka la yidhi ma ogtahay ma dukan kartid oo ilaahay amarkiisa ma fulin kartid oo cibaadada ilaahay uu madax banaanid waa inaad kasoo laabataa mar daba lagu maari kara la yidhi waxa waaye allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kalaa laa tudiichu wasjud waqtarib gaalada ha adeecin warkeeda ha yeelin baa la yidhi macnaha ilaahay usujuud ilaahay adeec ilaahay u dhawaawo baa la yidhi allah subxaanahu wa tacaala baa sidaa ku yidhi rasuulkana waxa waaye khidaabka asaga unbaa mogtahay markaa tusaale looga dhigay laakiin hadalka waxa loo jeeda waa annaga rasuulka ilaahay macsuum buu ahaa inuu gaalo adeeca waxa waaye ilaahay baa ka badbaadiyey oo xidmatullaahi uu ku jiray waxa loo jeeda waa annaga macnaha haddii tii oo kale ay nagu timaado ilaahay macaabudad kartid ay timaado nabi maxamed baa uswa lagaaga dhigiyo aayaddaas baa kuu taallo kalaa laa tudiixu wasjud waqtarin baad fulinaysaa gaalo warkeed waxba kasoo qaadi maysad waaye macna arrintaa marka waan mogtahay annaga inaan ugu sugunahay calaa bayinatin waa inaan ugu sugunahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ku caabudayn waa inay yihiin calaa basiiratin biladilla waa inaan ilaahay ku caabudnaa macna allah subxaanahu wa tacaala markii nabi maxamed ay u hanjabeen oo tahdiidkii iyo cabsigelintii ay ku sameeyeen allah nabigiisa wuxuu ku yidhi irbicuu shurakaa'akum tuma kiiduunii walaa tundiruuni buu yidhi macna shurakadiina u yeerta idinkii iyo wixii aad caabudayseen oo ilaahay sukadiisa aad caabudayseen oo dhan u yeerta tuma kiiduunii walaa tundiruuni kadibna aniga makri ugu sameeyo oo haddaad idilaysaan iyo haddaad ixaraysaan iyo wax allaal waxaad samayn leedeen makrigiina isku darsada idinkii iyo waxaad caabudaysaan intaad usu tagtaan aniga kaali ee makrigii buu yidhaha waxa waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala buu isku hadlayay macnaha ina waliyiy allahu aniga weligaygii iyo midka aan isku hadlaynayo oo ii gargaarayo garabkii ii ah waa allah subxaanahu wa tacaala alladii anzala alkitaaba rabbiga kitaabkaan soo dejiyey wa huwa yatawalla asaalixiin asagaana wuxuu yahay midka weliga uu ahoo umuurahooda gacanta ku hayo tawalinaya saalixiinta sidaas uu ku yidhi macna keliya waddada noo furan waa midda annaga macna ambiyadii oo nabiyullahi maxamed ka horreysay oo dhanna hadalkoodii iyo jawaabtooda sidaas ayay ahaydey markaan halkaa ugu baxna qisadii nabiyullahi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan soo qaadanaynaa haddana nabiyullahi nuux markii arrintan oo kale uu la kulmay qoomkiisa mowqif uu ka istaagay xaggee ahaa
arrimahaas oo dhan hal arrin oo kamid ah aan ugu filan, laakiin waxaa loo badinaya oo aan u sarbinayna waa in mowqifka uu caddaado cidda dagaalamaysa meesha ay taagan tahay iyo cidda ay ku dayanaysa iyo wadura cidda mari jirtana ay caddaato, cidda lala dagaalamayana ayagana makaan kale ay taagan yihiin ay gartaan makaankii ambiyada ilaahay inuu yahay. Dadka wareersanoo waxa laisku haysta iyo waxa laisku fahmi la-yahay iyo waxa dhibkan uu ka taagan yahay garan la-ana, iyo cidda saxan iyo cidda toosan kala garan la-ana inay u kala caddaata, oo waxa waaye arrintan sideedaba dadka dagaalami jiray iyo dadka lagula dagaalami jiray waxa ay isku diidanayeen maxay ahaayeen ambiyada ilaahay, waxa lagu dili jiray lagu xeri jiray lagu masaafurin jiray maxay ahaayeen ummadda inay u caddaata. Hadafku waa intaas, intaas ay adilada loo badinayaa, laakiin hal weji oo kamid ah ayaa nagu filan inaan ka qanacna arrintan. marka nabiyullaahi nuux calayhi salaam markii qoomkiisa loo diray islaam iyo tawxiid uu ugu yeeray, shirkigii uu caddeeyey tawxiidkiina uu caddeeyey oo yidhi ilaahay sidaanna waa idinka rabaa sidaanna waa idinka reebayaa, shirkiga inaad ka islaamtaan ilaahay keligii aad caabudaan ilaahay subxaanahu watacaala tawxiid khaalis aad kula kulantaan baa laidinka rabaa sidaasaana lii soo diray markuu yidhi, waxa waaye tahdiid buu la kulmay. qoomkiisi waxay ku yidhaahdeen qaaluu lain lam tantahi yaa nuuxu latakuunanna min almarjuumiin, nuuxow haddiid arrintaa ka tanaasulin ood ka reebtoonin ood ka harin tawxiidkan aad noogu yeeraysa iyo diintii aabiyaal ood shirki ku sheegaysa ood foolxumaynaysa haddaadan ka helin ood ka reebtoonin ood arrintaa ka joogin latakuunanna waad ahaanaysaa min almarjuumiina kuwa la dilay, haddana si foolxun loo dilo dhagax lagu dilay baad ahaanaysaa, dhagax baa naftakaaga qaadaynaa bay dhaheen macna arrintaa waad ka haraysaa ood ka haraysaa haddii kale dhagax baan kugu dilaynaa. arrinta halkaas ay caga dhigatay macna nabiyullaahi nuux calayhi salaam mausan dhihin tolkaygiiyow maadaama arrintaa aad dhisateen wiilkiinnii baa nahay raalli ahaada iga raalli ahaada u noqon maaya mar dambe tawxiidda baliiga maqli maaya shirkigiinaan idinku walaal lahay hadda ka bacdi shirkigaasaan noo wada diine waa idin soo laabtii ogaada wixiina waa ka toogateena mausan dhihin. muxuu yidhi allah subxaanahu watacaala baa noo sheegaya wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala allaahi tawakaltu, tolkaygiyow haddii aniga makaanka aan taaganahay iyo tawxiidkan aan bayaaminaayo iyo shirkigan aan reebaayo haddii iyo waaninta aan idin waaninaayo allah iyo aakhare aan idin xusuusinaayo haddii wax weyn oon la xamili karin oon loo dulqaadan karin ay idinla noqotay facala allaahi tawakaltu, aniga allah baan isku halleeyey asaga ayaa kaafiyahayga ahoo ugu filan. fa ajmicuu kulmiya marka amrakum amarkiina iyo taladiina iyo awooddiina oo dhan kulmiya wa shurakaa'akum maca shurakaa'akum kuwii shurakadiina ahaa oo ilaahay sokodiisa aad adeecsanadeen oo tashriica iyo taxliilka iyo taxriimka aad ugu dabayseen ayagana talada ku darsada oo u yeerta idinka iyo shurakadiina kulli isintaa isu tagtaan oo waxa waaye ma ogtahay makrigii aad gorfayn laheedeen iyo wixii aniga aad dhib aad igeysan laheedeen aad ka tashataan uma laa yakun amrukum calaykum ummatan, arrinkana yuusan idinka dhicisin oo idinka hoos bixin arrinta, si fiican makriga umareega oo waxa waaye si fiican talada u gorfay waaye. uma qabuu ilaya walaa tunziruun, anigana idilaha iyo kaadidina wax allaada waxaad haysaan oo dhibaata ood maanta igaarsiin kartaan awooddiin oo dhan intaad midaysaan hadda iga takhallusa hana iyo kaadinina buu yidhi maana waxaad haysaan soo deeya, aniga arrintaasaan ilaahay ku caabudayaa, ilaahay baa iyo amray, ilaahay baan addoon u ahay, waxa waaye mana ka tanaasulaayo tawxiidka inaan dadka ugu yeerayo naftaydana aan diin ugu dhigaayo dadkana aan ugu yeerayo marna ka tanaasuli maayo, tawxiidkaasaan idinla rabaa shirkigana waa idinka reebayaa ilaahay baana sidaa doonaya. wuxuu yidhi wax allaala waxaad makri iyo dhibaato haysaan soo daaya aniga hana iyo kaadinina, anigana allah baa ugu filan oon isku hadlayay. ambiyada ilaahay makaanka ay istaageen makaan aan ahayn oo iimaanku aan saxayaana ma jira macna waddadaas waxaa ilaahay nooga bayaaminaya oo nebi walba iyo qoomkiisa qisadii ka dhex dhacday noogula caddaynaya waxa waaye berri inaynagu imaanaysa ayuu ilaahay ogyahay inaynagu imaanaysa. arrintaa markale nagu timaada waddada aan mari lahayn annaga ilaahay baa hori nooga caddeeyey aayadahaasaa noo yeela macna waddadii ambiyada keliya ayaa qulan qofkii waddadaa khilaafo waddo kala mara tawxiidkii ka tanaasula shirkigii ehelkiisii u laabta iimaan uma ansixin, ambiyadana waa beeniyey ilaahayna waa beeniyey.
arinta marka ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaa u caddeeyey. marka qaabkii nabi maxamed iyo qaabka nabigeenu nuux calayhi salaam waa isku mid, marka macnaha mid walba wuxuu sheegayna allah isku, macnaha allah isku halleeyey oo allah subxaanahu wa tacaala kaafiyihiisi yahay buu sheegay, tawxiidkiisii buuna ku adkaystay, wuxuuna yidhi suma qduu ilaya walaa tundiruun, haddi i dira oo makriga kaysaan soo daaya hana iyo kaadanina. sidoo kale kisada saddexaad oon soo qaadanayna waxa weeye nabiyullaahi huud calayhi salaam markii qoomkiisa tawxiidka ugu yeedhay uu yidhi ucbudullaaha maa lakum min ilaahin kayruhu, war ilaahay keligii caabuda, ilaah kaloon allaha ahayn oo awood leh oo xaq lagu caabudo ma jira. markuu yidhi waxay ku yidhaahdeen waxa waaye maa ji'tanaa bibayinatin, waxa aad noolamee maalin bay dhaheen macnaha yahuudu, maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaarikii aalihatinaa can qawlika wamaa naxnu laka bimuminiin bay ku yidhaahdeen. intaa waxay raaciyeen in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina, wax kale ku dhihi mayne waxaan kuleenahay waxaa ku asiiday oo waxa waaye madaxa kuugu dhuftay waaba waaran tahay dhaheen, adigana caadi ma tihid, waxaa ku waaray oo madaxa ka asiiday bacdu aalihatina bisuu'in, aalihaday aad wax ka sheegaysay oo lama caabudi karay iyo waxba ma tarayaan iyo baatil way odlaheed, aalihada qaar ka mid ah inta kuu carooday baa madaxa kuugu dhuftay oo xumaan kuugu asiiyey bay dhaheen macna. ee hadda waa intaysan kaaga darin soo laaba meesha ku jirta macna, hadda waxa waaye haddaad gaadhsiimo leedahay oo waxa waaye ma ogtahay, haddaadan kasoo laabana waxa kan, haddana aalihada waa kaaga darayaan, haddana caadi ma tihid. jawaabta uu bixiyey maxay ahayd, salkaygii raalle ahaada wixii waa ka noqonaya aalihada idan hadla iga raalli geliya dhibka ha iga dul qaadaana, hadda kabacdina dhibka ii celinan muu yidhi. maya ma dhihin, allah subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay wuxuu yidhi innii ushhidu llaha, aniga allah baan markhaati gelinayaa, washhaduu idinkana markhaati ka ahaada innii bariiun mimaa tushrikuuna min duunihi, aniga waxaan beri ka ahay waxa aad allah la wadaajinaysaan ood caabudaysaan oo allah ka sokeeya, fakiiduunii jamiican, aniga in makriya marka idinkii iyo macali shurakada iyo aalihada intaas u tagtaan makri iyo maleega, tuma laa tunziruuni hani iyo kaadinin buu yidhi maana. sidii nabiyullaahi nuux iyo nabi maxamed hadda aan kusoo marnay buu asagan ula hadlay, wuxuu yidhi intaa kulligiin isu tagtaan makriga aad haysaan oo dhan soo daayay buu yidhi, tuma laa tunziruuni hani iyo kaadinina macna. marka aayadahan oo dhan waxaa laga fahmayaa yacni mowqifka ambiyada ilaahay ama dadka iimaanka lahaa ay istaagi jireen ilaa qiyaamu saacana, makaan kaloo furan ma jiran, makaankaa dhankaas furan markii tahdiid uu yimaado oo ahlu baatil ay caroodaan oo shaydaanka xisbigiisa iyo awliyadiisa iyo junuudiisa uu soo kiciyo oo waddada ay dhex fadhiistaan, waxa waaye waddo kaloo furan ma jirtee, waddadii ambiyada ilaahay baa la istaagayaa macna, makaankii iyo mowqifkii ma ambiyada ilaahay ay istaageen ayagaa lagu dayanayaa. ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli ahaanshadiisa waddada lagu gaarayo oo keliya oo ilahay nagu addoonsaday waa middaas macna. qisada afaraad oon soo qaadanayna waxa waaye qisadii nabiyullaahi saalax iyo qoomkiisa ka dhex dhacday calayhi salaam, markii asagana tawxiidka ugu yeedhay, xaqii uga caddeeyey, wixii xaaraam ahaayo shirkul akbarka ugu horreeyey uu ka reebay, jawaabta ay siiyeen oo allah subxaanahu watacaala caabuda uu yidhi ucbudullaaha maa lakum min ilaahin kayruhu uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa saalixu qad kunta fiina marjuwan, saalixu waxaad ahayd annaga dhexdayna mid la rajeeya oo wanaag iyo khayr loo rajeeya ayaad ahayd, min salka inuu wax taro oo salka hogaamiyo oo qabaa-ilada kale ma ogtahay yacni naga riixa aan rajaynayna baad dhaheed macna, salka dhexdiisa khayr baa lagaaga rajaynayay, qabla haada tawxiid wey macna, tawxiidkan intaadan la imaanin ka hor nin khayr loo rajeeyay ayaa dhaheedi, atanhaanaa ma naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabauna, aabiyaalkan waxay caabudi jireen inaan caabudno, miyaa hadda naga reebaysaa oo ucbudullaaha maa lakum min ilaahin kayruhu, mayaa hadda halkaa lasoo istaagtay. waa arrintaas marka ma qaadan karno waaye macna, wixii aabiyaal ay caabudi jireen inaan ka tagno oon ilaahay waxidno, arrintaas waxa waaye annagana ma anfacayso waaye, wa inanaa la fii shakin mimaa tadcuuna ilayhi, annaganaa shaki baan ugu sugunnahay arrintaa xaq uma aqoonsanin waxa aad noogu yeerayso ah alla keligii in la caabudo, annaga shaki baan ka qabnaa bay dhaheen. arrintaas waxa waaye wixii aabiyaal ay caabudi jireena ka tegi mayno, adigana khayrkii lagu rajaynaya halkaasuu ku dhammaaday, mar haddaad tawxiid a timid oo aabiyaal wixii caabudayaan halaga taga a tiri, ilaahay keligii hala caabudo a tiri, wax rajo ah oo dambe oo tolkaada dhexdiisa aad ka leedahay ma laha waaye macna. marka intaa waxay raaciyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lnamli wuxuu nagu sheegayaa, qaaluu waxay ku yihi qaaluu tayarnaa bika wa biman macaka,
adiga iyo wixii ku raacay oo arrintaa kugu waafaqsanba waan idiin baasaysanni bay dheheen, macna waa idiin baasaysanni. Maxaa yeele nabi saalex calayhi salaam waxaa ilaahay noo sheegaya markii tawxiidka ugu yeeray dad baa ajiibay isla markii oo xaqa iyo tawxiidka ku raacay. allah subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegaya walaqad arsalnaa ilaa samuuda akhaahum saalixan, walaalkood saalex baan u dirnay baa ilaahay yidhi reer samuud. maxaa lala diri an icbudu llaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun, isla markiiba dadkii way qaybsameen, qaybna nabigii ilaahay bay ajiibeen oo dacwadii bay ajiibeen oo tawxiidkii iimaankii bay ku raaceen, qaarna way diideen oo innaa wajadnaa aabaanaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun bay yidhaahdeen. halkaabaa marka laba fariiq baa lakala noqday, laba fariiq, fariiq baadiyaysan iyo fariiq hanuunsan oo nabigii ilaahay ajiibay baa lakala noqday. marka waxay yidhahdeen qaaru dayarnaa bika wa biman macaka, adigii iyo kuwan ku raacayba waa idiin baasaysanay, waa idiin baasaysanay bay dheheen. marka waxa waaye haddii tawxiid iyo islaamnimo aad la timaadid waxaad ogaataa in horta tahdiid lagula imaanayo oo lagu handadayo oo soo laaba lagu leeyahay. waxaa kalood ogaataa in lagu baasaysanayo waxa waaye wixii dhibaatuhu dhan oo dhan adiga lagu saaraya, balaayo noogama horreynin baa laleeyahay, sidna ayla yimaadeen baa laleeyahay, iska ilaaliya baa laleeyahay. waxa waaye arrimakaasoo dhan waxa waaye min dabeecati dariiq waaye, waddadan xaqa ah dabeecaddeeda ay leedahay baaba sidaas ah macna. marka qisadaasna waa qisada afaraad oo nabiyullaahi saalix iyo qoomkiisii naxmartay calayhi salaam. qisada afaraad waxa waaye nabiyullaahi shucayb calayhi salaam asagana markii dalkiisa uu ka dhex istaagay ee yidhi ucbudullaaha maa lakum min ilaahin kayruhu, war ilaahay keligii caabudo, ilaahaan asaga ahayn malihidiina, islaam iyo tawxiid waxaan ahayn oo lagu badbaadaya ma jiraan, shirkiga ka baxa, ilaahay keligii caabudo markuu yidhi, waxa waaye asagana tahdiidkii ambiyada ilaahay ay la kulmi jirtay buu la kulmay. qaala almala'u aladiina istakbaruu, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa dadkii mala'da ahaa oo madaxweynta ah oo dawaaqiidda waaweyn oo rawaasadeeda wax hogaaminaysay oo min qawmihi nabi shucayb qoomkiisa ka mid ahad, waxay yidhahdeen lanukhrijannaka yaa shucaybu waaladiina aamanuu macaka, waan kaa saaraynaa shucayb oo adigii iyo wixii ku raacay oo arrintaa kugu waafaqsan oo adiga macaada ah, min qaryatinaa magaaladaena ayaan ka saaraynaa, aw amata latacuudunna waa soo laabanaysaan oo soo laabanaysaan fii millatina diintayna usoo laabanaysaan, inaad diintayna usoo laabataan ood nala diin noqotaan iyo inaan magaalada idinka saarna waxba idinka dhexeeya ma laha, tawxiid baan wadaa idinku diin miihi, shirkigii iyo ehelkiisa beri baan ka ahay, magaaladana waa idinla joogayaa, ka akhrisan mayna la yidhi arrintaas macna. haye rasuulka ilaahay muxuu yidhi warfalkaygii uu magaalada ha iga saarina, meelan aadan ma aqaano, magaaladii ii daaya ha i dhibina, wixii aad dhibsateen waa idinka dhaafayaa, saacaddaan laga bilaabana intaad magaalada iga saari laheedeen miladiinaan usoo laabanayaa iyo diintiiniaan usoo laabanayaa miyuu yidhi, maya subxaana allah ma uusan dhihin. wuxuu yidhi qaala awalow kunnaa kaarihiin, oo diintiina shirkiga iyo gaalnimada ah haddii aan nacaynoon annaga ka hanaynoon ka islaamnay ka warrama, qad iftaraynaa allah baan ku been abuuranay, qad iftaraynaa cala allaahi kadiban, allah ayaan ku been abuuranay, in cudnaa fii millatikum, haddaan diintiina hadda usoo laabanna oon tawxiidkii ka tanaasulno oo hadda shirkigii iyo ehelkiisii aan mar labaad usoo laabanna, arrintaas waxay noqonaysaa markii hore iimaanka aan sheeganayno allah baan rumayno aan lahayn iyo tawxiidka aan sheeganayne, markaasaaba waxay ahayd iftaraa cala allahi kadiban, bayeedo allah baanba ku been abuuranay oo iimaanka aan sheeganaynaaba been ahaa haddii hadda diintiina uun soo laabanay, bacda idin najaana allahu, markii ilaahay uu naga badbaadiyey minhaa miladaas idinka addeediin oo shirkigii iyo gaalnimada ku dhisan, sidaasuu ugu jawaabay macna. qofka muslimka marka jawaabka u furan waa jawaabkii ambiyada ay bixiyeen, inay yidhaahdaan wax allaala waxaa ka haysaan soo daaya annaga allah baa nagu filan, waxa waaye ma ogtahay yacni islaamkaas iyo tawxiidkaas ayaan idinku yeeraynaa, haddaad diideenna wax allaala waxaa ka haysaan keena aniga hana iyo kaadinayna haddiidil in la yidhaahdo oo halkaa la istaago oo la yidhaahdo ma ogtahay diintaa shirkiga iyo gaalnimada ah ilaahay naga soo saaray baa mahad iskale subxaanahu watacaala, haddana u laaban mayna inaan u laabanayn ilaahay baan ka magan galnay, ilaahay markuu naga badbaadiyey kadib in sidaa loola hadlo, waa milatu lambiyaai waalmursaliin, manhajkii ilaahayga ahay oo ilaahay subxaanahu watacaala looga dhawaanayo siraat almustaqiimka ahaa, waa sidaa in loo hadlo ambiyadii ilaahay lagu baydo waayo macna. waddo kale oo furan oo ahlu iimaan u furan ama ahlu tawxiid u furan ma jirta macna. qisada lixaad oo aan soo qaadanayna arrinta ayada ah waxa waaye qisadii ka dhex dhacday nabiyullaahi luut calayhi salaam iyo qoomkiisa. allah subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegaya inay yidhaahdeen akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun,
لوط وحي الراعي قريضها لغا سارة لوط يقوم في وحي من الذي سرميه هلغا سارة محاقو سيدا قريضة محاقا عيدن بيقى اي قلين يوحى اي قرصدين يعقوبة انت الله يقوحى لغسارة يوامحي انهم اناس يتبخرون وادت استهر ايه بغارضة او حال الشيقة يا معنوي اه وشركي يقولون كي يوحي مكتها يعني إلهي سبحانه وتعالى نجاسة وكشة ومشركين توا نجاسة اللي يرمي نجاسة ما نجاسة وكرك ماها معنا ونجاسة حتى قلبك ومعنوي وإلهي غيرك ولعب ذا قلبك وفجرت مركا النجاسة دي قلبك جرتي باي اسكده هيران او شركي يدين لأنت باي كبه حان إلهي كريكي باي عابدهان بغارضة قلوها يسامعنا أخذوا آل اللودة من قريتكم إنهم أناس يتطهرون ذنبك أي قلان أو لغها يستوحوها وعطت استهرها دين لأنتي حمانتي فالحمدي شركي وحي أن كجر نبهي كبحان ويستطهرين فاسا لغها يستمعنا أرمتا ووحي كنت مركا إن لبدا قلما أو طهارتا لغلبدا قلما الله سبحانه وتعالى وحويري قالوا وحي رهدين لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المرجومين لتكونن من المخجين لوضو هدي آذن كريبتومين وارنتا آذن كهارين وشركي قان إيو قرون كان اسكد دهي ليس ودسكسر مرين ليس والتوحيد إخلاص عبادة الله وحده بلا شريك هذيك انت فميش هدر عنك النووية ليس هدادن كريبتومين وارنتا آذن كبدحن وحكمن نقول ليس وكو لصاري ومجال اللي مسافرية هذا كمن نقول ليس معنا أنت ما كانت على نبي الله نود وحوي عليه السلام جوابت أوسي وجوابت أمير ورئي بحيان يعني ما دين تلك يورها لهذا تنزلات باشرة تعال نازل باشرة وحنا كتجه يعني كان وح كتجه مو فدين روحه قال إني لعملكم من القائلين رب نجني وأهلي مما يعملون إلهي سبحانه وتعالى وكم غنقري عمل كذي وحماي إنه كبر بادي يشرفه وكم غنقري إسلام كيس يتوحيد كيس يبودك ويري هذا تعود وانا يران كفتا نتيجي ده وانا بدنا كفتا تاسو حواي ارين الهي اسكلي هاي واي انك صدرك اجيب ايسا بدنان وحواي موكت ادريكي سحطا غير اي كجرين وموكت عرورتي سكري اي اهين والهي او يري فما وجدنا فيها غير بريك من المسلمين حدنا اعطيه وحواي الدعودي ايو مكانش يلقر الواء استاغي دعودا اجيب تان كيدي يعدو الهي فانفع عينا وارين الهي اطالوا سبحانه وتعالى مركان بيري الهي منها سكودي سلا ايوها أنا وحانا قلت دونا يا إلهي سبحانه وتعالى هنا نكحبق الله والدين فيتا أنكرون شيئنا ووحا عن شيئنا إن أن أيسا نقول إن وحا وموقتا إلهي سبحانه وتعالى أصلا أكبرين وأنكد ذلك أننا إلهي سبحانه وتعالى إن أرهن شيئنا الدين تاني قول يسعل عقيدة إن إلهي أرهن شيئنا أن إلهي فعابدنا فهنت حتى أن تصارى وسوقاتنا إلا وصدبات وحاوايا أصحاب القرية وصورة الياسين الوشيري إلهي سبحانه وتعالى وحجر وابرهب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعجزنا بثالث إن قالوا إن إليكم مرسلون يعني الله سبحانه وتعالى وحجر يا أصحاب القرية الدقينات إن الله دري لبا رسول لبا الرسول خلاف طه كجرة دفقا علماء قار وحي رادين لبا الرسول وحي آيان لبا النبي أو الله أودري بنا وحي رادين أما لبا من أو نبي الله عيسى أودري بي آيان ومركا تعوه أودري مركا أما نبي الله عيسى هدر أما النبي الله آهادين مركا استبا دعوة الأودري إسلام التوحيد بيتد ويارين معنا مركا لبا دي النبي لبا دي الرسول الله دري ولبيني أصحاب القرية وايد بينيين فعجزنا بثالث بإله يري مثل دحاد أيام كحو جني فقالوا إن إليكم مرسلون مركب الله يقول هذا أنه وحنا يا رسول الذين صدري والتوحيد بإسلام سده وشركي كدقي سي حماسي كدقي سي أناي مركب الله يقول هذا قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون وحكلا مثل دين بلا آدن أنه وقل آياتهم وحا الشيقي سان وحبك مجران وبينه يلبسين وحوى الله سلمت الجن وحا الشيقي سان بكير هذين مركوا رسوش وحير هذين قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون الله بأوك ربي الله سبحانه وتعالى بأوك إنا النهي مرسلين لصوت دري وذلك الذي صوت دري إنا النهي الله سبحانه وتعالى بأوك بيرين الله مرقاتك اشتين وما علينا إلا البلاغ المبين أنك نكرتين وحكنا معهان وحي رسالة هاي ونرسو ديري ونرسو ديري هاي دين قاتلين ما هنا وحكرا ما هم بيرينا
kadib way dibiyeen oo waxay yidhaahdeen qaaluu innaa tadayarnaa bikum, annagu waan idiin baasaysannay, waan idiin karahnay, waan idiin nacnay, shar baan idiin aragnaa. waxay yidhaahdeen lain lam tantahuu lanarjumannakum walayamassannakum minaa cadaabun aliim. waxa waaye haddaadan ka reebtoomin arrintaan aada leedihiin risaalaan wadnaa iyo tawxiid baan idiin sheegaynaa iyo diintiinii hore waxba kama jiraana ilaahay hadda caabuda aada leedihiin haddaadan ka reebtoomin ood ka waantoobin waxa waaye waa idiin rajmaynaynaa baa yidhi andhagax baan idiinku dilaynaa waxaana idiin taaban doona oo annaga xaggaan idiin kaga imaan doona cadaab aliima oo xanuun badan sidaa bay ku yidhahdeen macnaha ambiyadii lasoo diray ama mogtahay yacni xaqii dadkii sheegayay oo dacwadii islaamka ugu yeeraayay oo islaamkii tawxiidka u bayaaminayay oo shirkigii xumaantiisa u bayaaminayay oo xumaanti iyo cadaabki ilahay ugu digayay waxa waaye jawaabtoodu waxay noqotay hadday arrintaasi reebtooma waayaan in dhagax lagu dilayo ama cadaab daran oo mogtahay ay ku qabanayaan qof walba wadadaa mara marka waxa waaye taabaa u taalla macnaha qofka marka arrimakaa markuu akhriyo aayadaha qur-aanka markuu akhriyo oo macaanidooda ku tadaburo waxa waaye waxyaabaha asaga soo gaaraya waxay iska noqonayaan wax iska licab faqiir ah ambiyadii ilaahay haddii saa ay la kulmi jireen oo dadkii xaqa qaatay oo wadadaa maray oo ilaahay subxaanahu watacaala islaamnimadiisa iyo tawxiidkiisa inuu ku caabudo go-aansaday oo dhan arrintaa hadday la kulmayaan alawaliina waalaakhiriin dadkii horena ay la kulmeen hadda ka bacdan ilaa qiyaamu saaca wadadii isla wadadii le ay tahay waxa allaa wixii dhex yeeli jirin ilahay hadda sida ay udhex yeelaan oo dhibaatadii sida ay udhex taallo marka qofku waxa waaye waxyaabaha soo gaaraya waxay noqonayaan wax uu ku talagalay ajarna uu ku xisaabsanaya ilaahayna uu ku caabudaye waxaa siisa qiimaha kama yeelanayaan laakiin qofka markii aayadahan iyo taariikhdan ambiyada ilaahay iyo dadkii wadadan mariyo ambiyada ku dayanayay markii uu arka mogtahay yacni ka qaafil noqdo waxa waaye mogta taariikhdoodii marka waxyaabaha ku dhacayo dhan waxayna noqonayaan wax asaga qarigii ku bilaabanayo oon horey u dhici jirin markaasuu fikinayo waxa waaye shaydaanka baa ka faa'idaysanaya wuxuu isleeyahay war adiga haddii aad toosan tahay ummadda maxay kuula dagaalamaysaa ninka toosan unaaba lama dagaalamaaba dadku weligood waxaa layihi waxa waaye xagga maxay u badan yihiin shaydaanka iyo baadinimaday u badan yihiinoo ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka aad buu uu sheegayaa wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun wain tudic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah waxa waaye qur-aankii aad buu u sheegayaa badankood dadka inay baadiyaysan yihiin iimaankiina uu ka maqan yahay bay aad loo caddaynaya dadka badankood iimaankii baa ka maqan marka dadka badankood intay kula dagaalamaan ina shakisa ma ahan inuu iimaan ku ziyaadaa la rabay macnaha arrinta waa sidaas macnaha suuratu ibraahim ilaahay wuxuu ku sheegayaa ambiyadii oo dhan baa lasoo kulmiyey sidii ayagoo hal wakti jooga camal wixii ilaahay u sariigeenayo ilaahay qeyrkii caabudayo shirkigooda u qiiloonayna waxa waaye ayagana sidii ayagoo isku wakti jooga camal baa lasoo kulmiyey markaasaa waxaa la yidhi waqaala aladiina kafaruu lirusulihim dadka gaalooday weligood rusushooda waxay ku dhihi jireen lanukhrijannakum min ardina arladayna ayaan idinka saarayna oon idinka masaafurinaynaa ow latacuudunna fii millatinaa ama diintayna iyo shirkiga aabiyaal aan kasoo gaarnay baad usoo laabanaysaan sidaa ayay dhihi jireen baa la yidhi nabi kasta sidaasaa lagu dhihi jiray qoom walboo nabi loo keenana waxaasay ku hadli jireen macnaha arrintii ayada ahayd marka waxa waaye ambiyada kuma gaar ahayne waxa waaye qof walboo wadadii mara waa lagu leeyahay maanta marka haddii arrinta ay kuu timaado waa inay kuu caddaato wadadii inay wadadii tahay wadadii ambiyada ilaahay inay tahay in wadadii ilaahay raalliga ka ahaayo islaamka iyo tawxiidkii ahayd inay tahay inay kuu caddaato oo waxa waaye iimaan kuu ziyaada ayaa laga rabaa macnaha arrinta teeda kale oo cibrada ah oo u baahan in aada loo fiiriyo waxa waaye yacni lanukhrijannakum min ardina ow latacuudunna fii millatina war muslim ku hadla ma aha islaamkii iyo tawxiidka ad wada jooji ee kasoo laaba dadkii ahlu shirkiga ahay usoo laaba diintii aabiyaal usoo laaba ilaahay ma waaxidi kartid ahlu shirki ma ka baraa aqaadin kartid arrintaas war gaalo waaye war muslim lagu yaqaana ma aha macnaha war muslim lagu yaqaana ma aha dadka ku hadlaya inay ilaahay ka baqaan oo ilaahay u tawba keenaan intay xayaatada suruntooda fursadda haystaan ayaa fiican waxa waaye lanukhrijannakum min ardina ow latacuudunna fii millatina war muslim lagu yaqaano ama qof qalbigiisa in yaroo iimaan ay ku jirta oo ku hadlaya ma aha macnaha dadka lagula hadlaya marka waxa waaye ayaga inay sabraan baa saaran macnaha walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wa cala allahi falyatawakkali lmutawakkiluun aayadaha inay xusuustaan oy fuliyaan baa laga rabaa ayaga macnaha taas iyo inay allaha baryadiisa badiyaan sida allah subxaanahu watacaala uu yidhi rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين
ducooyinka sidaas oo kale ah inay aada u badiyaan oo wadada ilaahay ay ku sabraan. Rabbana afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin ay yidhaahdaan, waxa lagu haystana ay u fahmaan, yacni wixii liibaantooda adduunye liibaantooda aakhara ay ku xireed ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku addoonsaday inay sidaa u fahmaan ay wadadaa ku sabraan. Sidays ambiyada ilahay buu safri jireen baa ayaga saaran. ilaahay baana waxaa weydiisanaynaa tawfiiqda inuu na waafajiyo. waxaan suurfagelnay diintan islaamka dabeecadda ay leedahay iyo ciddii diintaas raacdo oo ilaahay subxaanahu watacaala uga run sheegtay inaysan ammaan helaynin ayaan adilo badan u keenay. arrintaa marka waxaa la doonayaa bal inaan fiirino haddana ma ambiyada ilaahay bay ku gaar tahay dhibaatada oo dariiqa uu leeyahay, masena waxa waaye ciddii ambiyadaa ku dayarta oo wadadaa marta iyadana sida ambiyadii ay ula kulmeen bay ula kulmayaan dhibaatadaas. taa marka waxa waaye dariiqa cid kastoo marta ama nebi ha ahaado ama cid kale oo nebi aan ahayn laakiin ambiyada raaskeeda haya ha ahaatee, cid walba oo wadadaa marta waxa waaye wadadaa wixii loogu talagalay oo dhibaato ay laheedi ama imtixaan ay laheedi ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa loogu diyaariyey way la kulmaysaa. macna arrintaa cidka badbaadaysa inaysan jirin nebi walaa qeyskii. allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegayaa qarye kasta oo adduunkan korkiisa saaran caalamka meeshay toolla iyo meeshay doonta ha ugu taallo, qaryo walba oo tawxiid iyo islaam uu ka soo baxa oo dad ilaahay keligii caabudayo shirki iyo ehelkiisa ka beri ay ka soo baxaan, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa magaalada mujrimiinteeda ugu waaweyn inay ku makri samaynayaan ilaahay xikmadiisana ay kamid tahay ilaahayna sidaa ugu talagalay baa ilaahay noo sheegaya subxaanahu watacaala. magaalo kasta waxaan u yeelnay baa ilaahay leeyahay aqaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn oo ugu dardaran ayaan ku imtixaanoon ku salladnay oo waxa waaye mogtahay inay la dagaalamaan wax allaale wixii islaam sheegaya ama tawxiid sheegaya ama xaq mogtahay ku dadaalaya inay la dagaalamaan baa ugu talagalnay baa ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala ay ku makri falaan. wamaa yamkuruuna mana ku makri falayaan baa la yidhi ilaa bianfusihim, yacni makriga ay maleegayaan oo ahlu tawxiidka ay u maleegayaan oo islaamka ay kula dagaalamayaan waa makri naftooda kusoo noqonaya laakiin ayaga ma aysan dareemaynin baa la yidhi, macna ma dareemayaan inay sidaas tahay oo ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmarin doono dadkii ay dhibi jireenna ilaahay subxaanahu watacaala darajo sare gaarsiin doono ayaga talagalkooda iyo fikirkooda sidaa maaha. marka arrintaa aayadda waxay daliil u tahay ama mafhuumka ay xambaarsan tahay waxa waaye arrintani ambiyihii allah ku gaar ahayn oo qof walbo xaqii iyo tawxiidkii islaamnimadii inta garta raaca ka run sheega in moogtahay yacni qaryada uu ku noolaay mujrimiinta ugu waaweyn ilaahay ku imtixaamaya waa aayaddaa noo sheegtay. macnaha taariikhda islaamka markii la fiiriyana dad badan oon ambiyo ahayn oo dhibaato la kulmay oo imtixaan la kulmay baa taariikhdii islaamka laga akrinaya. macna tusaalaha ugu dhow haddaan soo qaadanayna waxa waaye asxaab aayaddan suuraddan moogtahay suuratu lburuuj waxaa lagu sheegay asxaabu lukhduud baa lagu sheegay sida loo galay, sida loo galay baa la sheegay macna oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qutila asxaabu lukhduudi annaari daasil waquudi id hum calayha qucuudun wahum calaa maa yafcaluuna bilmuminiina shuhuud. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inay god qodeen, godad waaweyn intay qodeen oy dab ku shideen in allaale inta iimaan ku jiray oo islaam iyo tawxiid lagu tuhmaa inta lasoo xashriyey xabad xabad lagu tuuraya oo qof walba la lahayn ka noqo ama waa lagugu tuuraya oo qofkii ku adkaysto dhan halkaa lagu tuurayay mogta ilaa haween cunug yar xambaarsan oo waxa waaye moogtahay yacni dusha uu saaran yahay ay timid oo qarka dabka qarkiisa marka la istaajiyo ka laaba la yidhi cunugeeda u baqday oo markaa ay isku dayday inay gadaal usoo noqoto oo cunugeeda ilaahay ka hadishiyo ay tireen uu yidhi markaa hooyo xaq baa ku taagan tahaye gal buu yidhi macnaha ilaahay subxaanahu watacaala baa raali kaa noqonaya gal buu yidhi cabsina xaq baa ku taagan tahay ilaahay cunuga ka hadishiyo idii cunugeeda ugu dambeyn lagu tuuray mugta sidaasaa ilaahay noo sheegaya. taariikhdaas ayaa cad oo suuradda ay ka waramaysaa ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay waxa mu'miniinta ay ku samaynayaan iyo tacdiibka ay ku samaynayaan iyo siday u fidnaynayaan bay waxa waaye ay dul fafadhiyeen baa la yidhi macnaha korkeeday fafadhiyeen oy markhaati ka ahaayeen oo fiirsanayeen sida muslimiinta ay u gubanayeen bay fiirsanayeen baa la yidhi macnaha waxa lagu haystayna wax kale ma ahayn ilaa islaamka iyo tawxiidka bis ahaa lagu haystay cid dhiig ay ka qabeen ama maal ay ka qabeen ama cirdi ay ka qabeen ma jirin wax kale laguma haysan wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiidi baa la yidhi macnaha wax kale kuma qoonsanin oo wax kale oo mugtay dembi kale kuma haysanin ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid
الإيمان بالله إذا مرك الدنب قوي إنه ما تعارم كتجر وإلهي إلا الرمية إلهي فرقي إن لو حيدة أو سلتي كيف البر من النقضة الإيمان بالله وحده بلا شريك بما توحي يا الدنب عالم كلاك على متك قوي ما توا متك اسمعنا قفك متك على وعرك مرك وحوهي حزب وشيدان كوانا با أصبه هي سنايا وحوهي امتحانات بلنب ولا كل ما هي إلهي لكن تا حكمت بوكيي هي وحالا رباطبنا إليكو عذاب تقان وحوهي قال لمدودي يكتب كوري أي لمي شرطان أصدقان إلهي كده هراء ومغتها درجة الهجة يرسيبه إلهي الدونية أنت مركب واسداس دريقا معالمتي سواسداس إلهي سبحانه وتعالى وحاقه ونوشيغا يا سرعون سحردي في مركي أي إسلامين والنبي الله موسى حجدي في مركي أرسيان أي خميين وسجد إلى دعنا إلى أن آمنا برب هارون وموسى مركي يرهدين يعني سرعون تهديد بولي استاذي معنا ميشي بحري أنت عن حفظه وسحردي حتى الرميين إنه إيمان وصي يا ضاحينا إسدي وإلهي سبحانه وتعالى وسدي ورمية ليش اللي جربي وحوى التهديد يكبر يتكبر بوك قادم معناه إلهي سبحانه وتعالى وحي فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى بكى السحرة ضعها وفرعون ساحرين تواها ومقتها يعني وأليسين جري أي أمرك الحجيب موسى أي غالب نغطي أركين أي وحوى سجود بيلد عن بالير معناه سجود بيلد عن وحين يرهدين وحا رميني ربك هارون موسى ايا رميني قال فرعون هو المرسى قال امنتم له قبل ان اذن لكم موحد رميسين بوير موسى اترى عدن انيقون اذن ابن مركا دكا اللبادلكا وشيطانك هو اذيقا ايو حزب شيطانكا وحوا وحي ربان حتى يعني الهي سبحانه وتعالى عدادته في رميسي الا للرميني حتى ايقا اللو اذن قاتين ربان هذه هات إذا لو يبين لها إنه وحواية إلي كويت ما لقم يابانا لكن وحواية فاركا تيجارين معنا وحاية إيرالك يا هنانا لصمين كريم باقي لا تعطل معنا وهو يرى آمنتم له قبل أن أذن لكم رنقون إذن إذن مياد مصر عذن وحواية أدرو ما يساوي معنا إنه لكبيركم الذي علمكم السحرة وعلى مدك إذن كبوه هنا ومدك وراء السحر كإذن بريبوه هل كابو مكة تهديد كالسوجيس وحيني لأن أقبل عنا أيديكم وأرجلكم وحان جرجرا يا وقبينا يا بوير قعمه إن إلوه إن من خلاف في إصلافة لقي دعان إصلافة قفل بك جرا يا بوير ولا أصلب أنكم في جذوع النخل وحان إني كسوى غارعنا يا وندي كسل بنا يا يعني جيل تمرديها سلك وضع يعني اللي كسوى غارعنا يا بوير ولا تعلمنا وأنا أغاندون تان وتغاندون تان أينا أشد عذابا وأبقى متكاين لبضاين متك عذابك قلول وأغاندون تان بوير معنا سلك التهديد الإستاغي بكي مركا إيمانك إلهي سيئي ومركا إلهي رميي وصحرها ومركا كل إلهي رميي أنبياء ماهن والله وحيوناي بد علم علماءه ومدبدا علمه في صلاح جير ماهن إذا مركا إلهي إيمان سيئي قلب بغوذي إيمانك قلي بكي جواك أي بحيان برسيري عبها وجدت معا أنت إلهي رميي سيئا أنت عبها يؤثها معنا قالوا وحي إلهي لن نؤثرك على ما جاءنا من البيانات مكو الدورسنة إنما يرهدين هذا الكاب إيو آذيقا مكو الدورسنة إنو على ما جاءنا من البيانات وحي إنو يمد أو بياناتها إيو من الله إنو يمد وحقها هذا الكاب كو الدورسنة إنما يرهدين والذي فضرنا فقد ما أنت قاب الله أن أبو ري أيان قد دارمي حكم بيرهدين وحد حكم يسد معنا وحد حكم يسد حكم إنما تقضي هذه الحياة الدنيا الدنيا يرفعه إن جوغن أمبات حكم يسا الدنيا الأنباط وحريتها أم وحذريتها صوما الدنيا الإله اللي قلتها يا الله بجربة لكن يعني الدافي دائم في هذه قال لي أشي إلهي هنبان قارنه ما أنت هنبان قدي شيء أما أدنى حتى أما التعريف كان نقوله ليس حتى وعلى أمارك نبا يديه أنا وحي في حكم يسا حكم بايديه الدنيا يسا أنباط وحكم يسا إنا آمنا أنك وحا رميني ونسدي ابن ربنا ربك أنك نأبوري هيا نسدي ابن ليغفر لنا خطايانا في الدنيا إني يوحي هرين وقد عيو قال لما هاي أون وقد عفو يو ما أكرهتنا عليه من السحر يوحي أبنو قصفتي أو سحرها أو أذيب أبنو خلفتي إنو الله قد عفام حتى رمنا بيدهن إنن هكا صلى الله بنا إيمانك كلا بنا ونمرت بعضيك قال لما دادي يو وحي مكتهي أنقوصة من جرن أنقوصة من إستدائي وحي هرين أنقوصة من أو سحرها أو قال لما ها أو أذيب أنقوة أبدي أحسنان جرن إن هكا ما الوقت عفام رمنا بيدهن كاسا إلهي كربنا معنا والله خير وابقى الهي لنا خير بدن او فاقي هاشن من بدن مركا قف كان دي قلبي في ايمان قال واسدا في مركا معنا بكا صاد لو هنتدي انبياء ما هن بد الهي ايمان سي باي هاين مركي تهديد كي او يمد
وينه اجتمد معناه والذين جرجر هيا والذين دل هيا أمر صلاف اجتمد وحوايا وركول يا عبد الشيء وحير هذين وح على روح حصمين كحصمين ذين أنت صام بوح ربنا إن إلهي نقول ده وأنت بدك كه الله إلهي سبحانه وتعالى وجهه رأو نقول نقام ربنا صدق إن هذا آيات في نسوب جاري نورهم من إلهي ذين إيمان كات عن هالي يو عرض عقب في نوري مت هذا وحوايا هذا الكلام وما دوسنا إلا وح حصمين ذين معنا آيات الواتي هذا ما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا وح كنا نقوم هالشيء نقوم نقام صلاة إنسان فرعون الجنود يسوي الله ين وحي إلى وما تنقم منا وح كنا نقوم هالشيء نقوم نقام صلاة إنسان إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا إن رميني أخرعني آياتي ربك إن مركب إنه يمادين ماهر وحتنا لهم هاشتان ربنا فرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين إلهي وصبر نوصب بإلهي أنه مسلمين أنا نقص لما جربوا ورلم الله الدنيا لما جوا إنه البمالين وكتغي إلهي وأنه مسلمين نقص بإلهي تاسع أنه هذا سكين أويهي لما الدنيا أنه وحوه فر المينه هذا سكين وحوهي بإلهي أنه مسلمين وصبر ربك إن كحرن إنه إلهي نقصه أنصدى قلو قلونا هذا سكاين أوين وامدكا قف والباء مسلمة وإيمانك نبقي هاي إن هذا سكيس وامدكا وحو الباء لك يعني يتهديد كستور لك يعني يهنجبات كستور تماري يدباتي ينتحان كستور يماري أيه وحي وأسكا يعني درجة إلهي سبحانه وتعالى ودلعصينا يدواشي إلهي ودوانا يان إلهي صحيبة معنا وأن يبقى هيدات كسيدة وقال إيمان بديهم با ينتحان كستور وقلبنانا يان سيد حديث كرسولك صلى الله عليه وسلم يعني إن أشد البلاء الأنبياء الله هو معنا يعني أتحانك أقدر درن أدونك بدك أصامري وأنبياء إلهي وحاقوحي بدك قوحي ومؤتهي يعني أيقه مي وراعي وحاقوحي بدك قوحي ومصباهان فالأمثل فالأمثل هو سلاسة أقوها يا حديث المعني سمعنا مركا أنت واسداس أنت مركا إلهي سبحانه وتعالى دين تيساس أنت حياة صدام وجهت oo moqtay fasad aan haysanay diinta ilaahay in moqtay wax walba aan ka hormarino oo ibraahim ku dayna ibraahim maxay yahay qudayda baa leeyahay nabiyullaahi ibraahim la sida loo geeyay waxa way caruurtiisi iyo naftiisi iyo moqtay wax walba wuxuu ka hormariyay waxa way moqtay diinta ilaahay buu ka hormariyay waxa way wiilkaaga gowrac baa la yiri markaas uu yahay amarkiisi iyo wiilkiisi uu jeclaa wuxuu hormariyay amarkii ilaahay ee fiisiyo dambo meel digo ka tagay markaas waxa la yiri Ilaahay baa saatan ku amray markaas wuxuu yiri haa Ilaahay baa saatan ni amray halka aanay dindigo in ka tago amarkii Ilaahay meeshuu i diranaado baa Ilaahay amray markaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sidaas ayuu nu amraya inaan Ibraahim ku dayno oo nafteena iyo maalkeena iyo caruurteena iyo ehelkeena iyo wax walba jecelnahay inaan xataa diinta Ilaahay ku hormarino oo wax walba amarkii Ilaahay aan ku hormarino ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nu adoonsaday macna arintaas waxa naga rabta markaas karuun sheegid إلهي أنا نقول دوانه مركا تاريخ ذا ومقت هاي أهلك قاتل ما ميس هل سوسر ذي هالدليل هذا ما ده ما نيس وحوى هي أدى ودفع معنا وحنا مرينا يا أنت عسى عن سوسر ذي وفي خير دونا هي أنا وكفران فهاي أنا وكفرتهم وحنا كفرته إلهي سبحانه وتعالى وحنا ويدسنا هنا كو آيات في الدين الذي هي تاريخ ذي إسلام كأي أنفع ذي أو وحكفه لي كل رغم إنه إلهي نقبل سبحانه وتعالى انت كذب وحان ربي هاي المسألة ايان ربي انا سدح قولة حسوسية سدح قولة وحوة قولة وقولة عن مقعيد الله بحنا اي وتوحيد الغلب دقال لما اي ولغو افترانا اي وتوحيد تقدرتي لغوها التأييغ قولة وقولة دقال لما يسوء وحوة مقعيد بحنا يسوء موتة افتراءات كسمين يسوء وبدي سراط المستقيم كاهل لغمري لايه وحوة موتة جنتي الهي فالحمين يسوء shirkii gan oo gargaaraysay tooxiga la dagaalamayso qolada saddexaadna waxa waayo qolo waxa la isku haystaba la yaaban oo waxaan la isku haystaba aan fahmi karinba oo waxa waayo ayaga waxaan la isku haysta waxa yihiin iyo waxa waayo qoladaan la dhibaayo waxa dhibkaan ay ugu sabraan inay ugu adkaysanayaan waa maxay la yaaban kuwa wax dhibaayeen waxa ka maqlay umada u dhibaayaan la yaaban oo ayaga labadii dhinacba fahmila kuwaana qay fiiriyaanna waxay dadku ku dhibayaan bay liyaabin yihiin kuwa la dhibayaan waxay meesha isugu dhejinayaan bay liyaabin yihiin labadii dhinac markay fiiriyaanba way yaabayaan macna saddexda qoloba waxaan rabay inay cad aan u cadeeyo waxaan meesha ka jira iyo dhibku meesha uu ka jiro la isku haysta in balti fiican uu cadaado qoloba la dhibayana waxa lagu dhibaa inay yaqaaniin qolada wax dhibaysana waxa dadka ay ku dhibaan inay yaqaaniin qolada ku wareersan waxa la isku haystana inay wax cadaato waxa la isku haysta
arintaas waxaan rabay marka galwixi ilaahay iga waafajiyo in maxaan kuu sheegaa han xusamo arintaa marka waxa waaye waxaa aada u sharaxay radia allahu canhu jacfar ibnu abi aalib ayaa arintaas sharaxay waxaa dhacday markii hijratayn ilalxabasha ay dhacday labadii hijro midda ugu dambeysay marka ay soo baxeen oo saxaabada markaa xabasho aaday waxaa hogaaminayay jacfar ibnu abi aalib ayaa hogaaminayay quraysh markii ay ogaatay in xabasho la aaday rag bay kasoo daba direen rag bay kasoo daba direen xabashaa looga daba tegay najaashi bay u tageen nimankii quraysh ay soo dirtay oo raggaa muslimiinta ay soo raacdeeyey saxaabadii soo raacdeeyey halkaasay ugu daba tageen najaashi bay u tageen ay ku direen waxay yidhaahdeen nimankan waddankaynna bay iskaash ka sameeyeen nin kaadib ah oo beenlow ah oo nabinimo sheegtay ayay raaceen waxa waaye waddankaynna bay fasaadiyeen oo annagana waan cidhiiri gelinay oo waxa waaye buuraha ilaa ay galaan oo aan u dhibaataynna ma ogtahay in dhinac walba aan ka hareereyno oo noloshooda cariiri ay noqoto oo ay gaajo u baaba-aan baan u dhib gelinay hadda waxa waaye way soo fakadeen waddankaadii bay soo aadeen waxay kugu yimaadeenna khayr ma ahan wax kale ma ahana waxa waaye inay kaa fasaadiyaan diintaadii iyo mulkigaadii inay fasaadiyaan ayay u yimaadeen nimankaa waxay yidhaahdeen annagaa kaakaafinayna gacanta noo soo geli bay yidhaahdeen annaga noo dhiib annagaa kaakaafinayna marka ninkii la yidhaahda najaashina nin waxa uu ahaadaa la yidhi aada u cadaalad badnaa oo rasuulka xataa sala allahu calayhi wasalam markii uu diray saxaabada waxa waaye hadalladiisa waxaa ku jirtay waxaa jooga baa laygu yidhi arla xabasha nin aan agtiisa dadka lagu dulmin nin baa halkaa lagu sheegay bal orda aada bal agtiisa inaad ammaan ku heshaan sidaasa u ahaa maqsadka loo diray ba macna marka arrinta markaa yidhaahdeen dadkii muslimiinta ahay buu u yeeray waa yimaadeen waxaa la yidhi arrintan ayaa jirtaa ka warrama nimankaana idin haysta ka warrama jacfar waa hadli radia allahu canhu wuxuu yidhi nimankaas su-aal baan weydinaynaa ayagana ha ka jawaabeena adigana dhan dhagaysa buu yidhi labadayna balse waxaan rabaa buu yidhi inaad noo weydiisa ma waxaan nahay addooman ayaga ay leeyihiin oo markaa ciddii laheed ka soo fakatay oo la doonaayo ciddii addoommadaan laheed in loo celiyo miyaan nahay mase dad far ahaan nahay bal intaan noo weydiiye buu yidhi markaabaa ninkii ninka kale ka jawaabayay oo raggii qurayshi soo dirsatay ka mid ahay wuxuu yidhi inay addooman yihiin iska dhaafe bal axraarun kiraamun buu yidhi waa dad far ah oo weyli sharaf leh buu yidhi macna su-aasha labaad waxaad noo weydisaa buu yidhi ma dhiig aan daadinay oo dad aan soo laayni baa noola soo raacday oo noola raadinayaa oo markaa waxaa la doonayaa in lagala qisaaso naftii aan dilnay arrintaa bal noo weydiiye buu yidhi markii la weydiiyey wuxuu yidhi maya buu yidhi walaa qidra hal dhibic ma daadinin buu yidhi hal dhibic ma aysan daadinin buu yidhi wax dhiigoo lagu haysto ma jiraan su-aasha saddexaad waxaad noo weydisaa buu yidhi maal aan soo xadnay ama aan soo dhacnay oo markaa in nagala gudo la rabo miyaan ka soo qaadan noon ka qabnaa bal noo weydiiye buu yidhi markaasaa wuxuu yidhi laa walaa khayraad buu yidhi hal taana nagama qabaana buu yidhi taana mugeed soo ma qaadan markaasaa najaashi wuxuu yidhi oo maxaa ka dalbaysaan oo ka rabtaan marka sababta u dalbaysaan oo daba joogtaan maxay tahay buu weydiiyey markaasaa waxay yidhaahdeen kunnaa naxnu wahum waxaan ahaan jirnay annaga iyo ayagaba calaa amrin waaxidin calaa diini aabaa'ina annaga iyo ayagaba waxaan ku wada sugneen oon ogtahay yacni ku wada jirnay diintii aabiyaal aan ka soo gaarnay fatarakuuhu way ka tageen waxayna u leexdeen wax kale oo aanan aqoonin oo diintii aabiyaal ka duwan bay qaateen sidaasaa marka uu mogtahay ku jawaabay ninkii su-aasha la weydinayay macnaha marka waxaan ula jeedaa marka qisada waa dheereed laakiin maxalu shaahidkayga hadda waa intaas halkaas waxaa mogtahay looga soo tegay meesha ay ku taallaa waa la yaqaanaa maka waxaa maka looga soo raacdeeyey saxaabadii oo arla xabasho looga daba yimid dhiigna ma qabin maalna ma qabin yacni addooman ninkii ahay kasoo fakadina ma ahayn maxaa lagu haystay waxaa lagu haystay kunnaa naxnu wahum calaa diini aabaa'inaa fatarakuuhu annaga iyo ayagaa diintii aabiyaal ayaan ku wada jirnay markaasay ka tageen wax kala qaateen waxa waaye diin oo diintii aan ogtahay an ahayn ba diintii aabiyaal aan kasoo gaarin an ahayn bay raaceen najaashi waa weydiiyey wuxuu yidhi ka warrama diinkan la sheegaayo oo aad raacdeen muxuu yahay markaabaa waxay yidhaahdeen
waxa aad ka tagteen iyo waxa aad qaadateen bal io kala cadeeyey buu yihi runli io sheeg buu yihi maanaa intaasuu raaciyey. Markaaba jacfar ibn abi qaalib wuxuu yihi radi allahu canhu waxaan ka tagnay buu yihi diintii shaydaanka iyo dhagaxaan iyo geedo la caabudaya ayaan ka tagnay, waxaana raacnay diinullah diintii allah baan raacnay, ilaahay keligii la caabudaya ayaan raacnay, nebi ayaa ilaahay naga soo dhex saaray. markaasaa wuxuu yihi nabiga aad sheegaysid muxuu idin sheegayaa, muxuu idin amrayaa, muxuu idinka reebayaa, muxuu idinku dul akriyaa? markaasaa wuxuu yihi wuxuuna u dul akriyaa kitaabullah, wuxuuna amrayaa alamru bilmacruuf, wuxuuna naga reebayaa canilmunkar, munkarkana waa naga reebayaa, silatu raxmi buuna amrayaa, diriska in la wanaajiyuuna amrayaa, ilaahay keligii inaan caabudno aana u shariig yeelin buuna amrayaa buu yihi. arrinkaasna waxa waaye buu yidhi waa arrinkii waafaqsanaay nabi ciise wixii lagu soo dejiyey waaye buu yidhi macna. markaasaa wuxuu yidhi calaa rislika tartiib buu yidhi, takallamta waxaad ka hadashay buu yidhi, takallamta waxaad ku hadashay amran cadiiman arrin weyn baad ku hadashay tartiibka buu yidhi macna. garaskii buu garaacay oo gambaleelkii buu garaacay, markaaba waxaa u yimid bikulli qisiisin wa raahibin, yacni dadkii moogtahay raahibka ahaa oo ruubaanta ahaa oo qasiisiinta ahaa oo diintaa moogtahay yacni nabi ciise oo moogtahay injiilku wax ka yaqaanay baa u yimid. markaaba waxa weydiiyey anshuduka billaahi buu yihi, anshudukum billaah, ilaahay baan idinku dhaarinayaa buu yidhi. waxa waaye moogtahay yacni nabi ciise iyo qiyaamaha nebi u dhexeeya miyaa jira buu yidhi macna. markaasaa waxay yidhahdeen allahuma nacam, haabay yidhaahdeen arrintaas waa jirtaa, nabiyullaahi ciise ayaana noo bishaariyey bay dhaheen in nebi asag ka dambeeye imaan doono, oo markaa waxay ishaarayaan moogtahay inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu axmed. marka nebi asaga ka dambeeye oo magaciisa axmed la yidhaahda ayaa imaan doono, sidaasuu noo bishaareeyey. wuxuu intaa noo raaciyey bay dhaheen nabigaas ninkii raacana aniga oo rumeeyana anigoo i rumeeyey, ninkii beeniyana anigoo i beeniyey, nabigaas inuu imaan doonana waa loogu bishaareeyey bay dhaheen nabigaayna. marka arrintaas ayada ah halkaaba wuxuu u ballan qaaday ninkii la yidhaahda najaashi inay carada nabad ku joogaan, in maxaan kuu sheegaa wax la dulmin kara ay jirin, cidna ogtahay dhib u geysan karta inay jirin, inay yihiin xisbigii nabiyullaahi ibraahim, millatu ibraahim xisbigii haysta inay yihiin buu ugu markhaati kacay. marka waxaan ugu jeedaa marka qisada maanta taagan ama weligeed taagnaan doonta ilaa qiyaamu saaca, oo yacni ahlu baatil iyo ahlu xaq ka dhexayn doonta waxa waaye macrakada meesha taallo, waxa laisku haysta dhiigna ma aha, maalna ma aha, addooman laleeyahay oo soo fakadina ma aha ahlu tawxiidka. maxaa lagu haystaa diintii aabiyaal oo shirkigii aheeday oo laiska soo dhaclay ayay ka baxeen, millatu ibraahim bay raaceen, shirkii ehelkiisay beri ka noqdeen, dembiga lagu haysto ee caalamka ka galeen waa midkan. arrintaa waxaan ugu jeedaa dadka tawxiidka la dagaalamaayo makaanka ay joogaan iyo dadka ay la dagaalamayaan waxay kuu dagaalamayaan inaysan mugda ka gelin oy u caddaata ayaan rabaa. dadka lala dagaalamaayana waxaa lagula dagaalamaayo oo lagu dilaayo oo lagu xeraayo oo lagu masaafurinaayo oo lagu caynaayo oo lagu aflagaadaynaayo oo lagu dulminaayo, inaysan wax kale ahayn, dhiigna inaysan qabin, maalna qabin, cirda bini aadanna aysan qabin, oo waxa waaye ma ogtahay yacni addoomana aysan ahayn, ay axraar yihiin, laakiin diintii aabiyaal oo ilaahay qeyrkii la caabudi jiray oo salka dhan uu ku kulansanaay oo laga baxay oo diintii millat ibraahim la raacay baa lagu haystaa, ayagana waa inay raalli ku ahaadaan. dadka aan fahmi karin waxa laisku haystana waa inay sidaa u fahmaan, diintii aabiyaal aan kasoo gaarnay oo qubuusa la caabudi jiray oo waxa waaye ma ogtahay yacni ilaahay qeyrkii loo yeerin jiray, xoolo loo gowrici jiray, shareecadii ilaahay oo laga tegi jiray, ogaasyada nabadoonnada iyo kaaba qabiilada iyo xeerarka qabiilka lagu dhaqmi jiray iyo dimuqraadiyi iyo istaraatiiji lagu dhaqmi jiray, maxaad ugu baxdeen usoo laabta diintii noocaas heed usoo laabta iyo usoo laaban mayne diinullaahi baan qaadanay diintaas ayda ana waa ka baraa'a qaadanay, midda laisku haya waa middan. qofkii intaas aan ku fahmi karin hadda ilaahay ha fahamsiiye. waxa waaye maogtahay yacni diinta ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye waxna laguma dari karo, wax la barbar dhigi karana ma jiraan. ilaahay wuxuu doonayaa diin khaalis in lagu caabudo, fadcu llaha mukhlisiina lahu diina alaa lilahi diinu lkhaalis, ilaahay wuxuu leeyahay diin khaalis ah oo cidna aan kala dhexaynin oo cidna aan la barbar dhigaynin
oo kaligii loo kaligii gaar yeelaya buu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka diintaas iyada ahaan raacaynaa iyo ma raaci kartaane diintii aabiyaal aan ka soo gaarnay oo waxa waaye maogtahay xeerarka qabiilka iyo daanacdaaliska iyo xeer jajabka iyo dimuqraadiyaha isugu jirtay u kaalayay u kaalin maynee ilaahay baan ka magan galnay, intaa waa wax laisku haya macna. su-aasha kaloo in laisweydiimudan waxa waaye yacni dadkan islaamnimadii iyo tawxiidkii ula dagaalamaya sida abuu jahal iyo waliid bin mugira ay ula dagaalami jireen, maxaan kuu sheegaa islaamnimadii iyo tawxiidka ay ula dagaalami jireen dadka waddadaa maray oo makaankii ay nimankaas taagnaayeen maanta taagan xaggana dagaalanka tawxiidka iyo ugargaaridda shirkiga, dadkaas ma muslimiin tawxiid la dagaalamayo oo shirka uu hiilinaayo miya, masena waa dad ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan shaqo ku lahayn oo kufrigii iyo shirkigii u gargaaraya oo waxa waaye ma ogtahay islaamnimadii ay sheeganayaan ay waxba ka jiran waayo. arrintaasaa marka waxay u baahan tahay in la fiiriyo macna islaamnimada ma aha dhalasho ma aha qabiil ma aha waxa waaye ma ogtahay yacni wax lasoo gadanayo laso iibsanayo ma aha, waa wax sifo ah oo qofkii uu ma ogtahay ku sifoobayo waayo macna. ilaahay subxaanahu wa tacaala marka suuratulqamar wuxuu ku sheegay markii uu ka hadlayay quraysh markuu ka hadlayay iyo meeshii nabiga laga soo saaray markuu ka hadlayay, allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, marka wuxuu sheegay aayaddii ay ka dalbeen markii la keenay haddana inay inkireen, wa in yarow aayatan yucribu, hadday arkaana aayad oo min aayaati illahi kamida yucribu, way ka jeesanayaan wayaquulu waxay leeyihiin sixrun mustamirun. aayadda igaa dalbay markii aayaddii la dalbay oo aayaddaas keen waa ku rumaynayna ay dahay markii la keenay haddana waa inkireen macna, wa kadabuu way beeniyeen, waatabacuu ahwaa'ahum wa kullu amrin mustaqir. intaa markii lagu yidhi daa ilaahay subxaanahu wa tacaala mithaal buu keenay oo waxaa lasoo saxay waxa waaye ma ogtahay ambiyadii nabi maxamed ka horeysay qoomankii ay la kulmeen sida ay ahaayeen baa loo soo sardiyey. waxaa la yidhi quraysh marka maanta beenintaa nabiyullaahi maxamed ay beeninaysa ayada horteed waxaa beeniyey, kadabat qablahum qowmu nuuxin fakadabuu cabdana waqaaluu majnuunun wazdujira, marka sidaasay qowmu nuux u beeniyeen baa la yidhi addoonkaayni addoonka ilaahay buu beryey, qowmu nuux waa la halaagay. arrintaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad taraknaahaa aayatan fahal min mudakirin, arrintaas waa aayad aan ummadda u yeelnay iyo laakiin ciddu kuwaansami laheedaa la rabaa baa la yidhi. waxaa kaloo lagu xijiyey qowmu hud baa lagu xijiyey oo reer caada, kadabat caadun fakayfa kaana cadaabii wanuduri, ayagana waxaan u dirnay baa la yidhi inaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii yowmi naxsi mustamir, ayagana beeninta ay beeniyeen nabiyullaahi hud bay arrintaa ku mutaysteen. kadaba samuud binuduri baa lagu xijiyey yacni ayagana hal aayad bay dalbeen, halkeen bay yidhahdeen hashu way keeneen hashi bay boqon gooyeen, ayagana waa la halaagay. waxaa lagu xijiyey kadabat qowmu luudin kadabat qowmu luudin bin nuduri baa la yidhi, ayadana waa beeniyaan baa la yidhi sidaasoo kalente. waana soo wada waxaa lagu xijiyey walaqad jaa aala fircawna nuduru kadabuu biaayaatina kulliha fa akhadnaahum akhda casiizin muqtadir, marka quraysh waxaa loo soo taxay ambiyadii ka horreysay iyo qoomankii ka horreeyey waxay dhexmari jirin qolo walbana tawxiidkii islaamnimada iyo ambiyada markay la dagaalamaan in ilaahay adduunkana ku ciqaabi jiray aakhirana cadaab u kordhin jiray. intaas marka loo soo sheegay oo maahmaha dheer loo soo taxay oo taariikh loo soo taxay a waxaa lagu soo qabtaymay akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum bara'atun fi zuburi, war dadka waddadooda ad haysaan oo siday tawxiidka ula dagaalami jireen aad tawxiidka ula dagaalanteen oo siday dadka mugta muwaxidiinta u dhibi jireen aad muwaxidiinta u dhibteen oo siday faraa'aadkii iyo ishaacaadkii akaadiibka aad tawxiidka kafaafin jirteen dadkii kafaafin jiroo ugu dayateen ood waddadooda haysteen waa kufaarta noocaasi heeday meedankaa ka khayr badan baa la yidhi. idan waxaad ogaataa halkaa waxaa laga fahmayaa wixii isku wada maraa ilaahay agtiisaan xukun bay kaleeyihiin, wixii tawxiid la dagaalamaa muslimiin ma aha. ilaahay baa sheegay tawxiid iyo islaamnimo bara'atu min ashirki wa ahlihi, waxaa la dagaalamaya waa acdaau llahi waaye xisbu shaydaan waaye, ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana beri bay ka yihiin, hadday sheeganayaan xataa sheegashadooda miisaan ma laha macna. arrintaa marka in lagu fikiro war waxaan aad la dagaalamaysaahi dagaalkan aad wadad horti uu ku wajahan yahay waa su-aal meesha taagan. qofkaan hadda hadduu yidhahdo in tawxiidku waa kasoo laabtay raalli ahaada yacni shaksiyadiisi iyo daasadiisi lama haysta, maxaa lagu haystaa tawxiidkaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay qofka shaksigiisa maaha. ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nabiyullaahi maxamed ay la dagaalameen quraysh oo sida agtooda uu ka ahaan jiray